بسم الله الرحمن الرحيم وامرك لي برنامج كنغي مخا ودنبي برنامج كنا تضباتي وحان كسو قادنينا كلنا الشيء انو كدعي مغالده نيروبي دحمر مدحويني هوري سوماليا الشيخ شريف شيخ احمد اي مدحويله الجمهوريه مدنا حسن الشيخ محمود كلنا كاسو الله الشيء ان لغو رادينيه ان لغا غار حل افغان واغا سياسات اي كدحيا شريف كا اي حسن الشيخ محمود كلنا كاس ايا الله الشيء ان هو نوقدي ميدان ميره دلي سبب بدن او جيره اوغيد كدي ماركي كلنا كو كبلاود جوي اه ان ايغو اي اسلا ترخان بخيال اما islaag eegan mushkiladka siyaasadeed ee kala xijira ayna qabanqaabadiisa lahayeen odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda beesha ay ku wada abtirsadeen xasan sheekh iyo sheekh shariif kulankan ayaa bilowgiisa la sheegay in uu ku bilowday in wada hadalku uu noqdo mid lagu soo afmeerayo mushkilka siyaasadeed ee gudaha dalka hadda ka taagan oo ah isbahaysiyada ka soo horjeeda xasan sheekh iyo kuwa uu hoggaaminayo sheekh shariif oo iyagu ah koox la dirsan ama diidan qaabkii ay wax ugu dhaceen ama dastuurka dalka loo ansixiyay iyo qodobo badan oo kamid ah ayaa isku daygiisa booda inuu noqdo mid fashilmay kadib markii la sheegay ama ay soo baxday warqad uu ku cadeeyay Sheikh Sharif kulankaas inuu ahaa midan mira dhalin shirka ayaa la sheegay in ujeedadiisu guud ay ahayd markii horeba in labada nin la isku beesha ah Is-Afgaranwaag uu ka dhaxayo ay wax ka qabtaan Is-Afgaranwaag wada hayeeshe Is-Afgaranwaag ayaa wuxuu noqday midan mira dhal noqon kula dhamaaday natiijo la'aan maxay tahay haddaba sababta keentay natiijo la'aanta Sharif Sheikh Axmed oo ka hadlay arinta ayaa sheegay in kulankaas uu ahaa mid ay soo qabanqaabeen beeshooda isagoo sheegay inay kaga wada hadleen qodobo uu wati isaga oo ay ka mid ahaayeen qodobo ku tibaaxay sida arrimaha dastuurka arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka iyo khilaafka dowlad federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland faahfaahin ka soo baxay shirka ayaa sheegay in labada nin markii hore la rabay inay u kala gar qaadaan odayaasha dhaqanka hayeeshay Xasan Sheikh Maxamuud ayaa isagu ka codsaday qodobkaas codsadanaya in loo madax banaaneeyo labadooda shirka inay gaar u galaan kala wada hadalada arrimaha waxa wararka qaar ay sheegayaan in Sheikh Sharif iyo Xasan Sheikh Maxamuud wadahadalkoodii uu qaatay muddo saacad ah uu noqday mid Xasan Sheikh qodobada loo soo jeediyay sida Sharif uu ku doodaya dhamaantood gabi ahaan iska soo taagay ama uu diiday inuu aqbalo wararka qaar ayaa sheegay in Xasan Sheikh ujeedadiisu ay ahayd khilaafkii inuu si gaar ah u qanciyo kagaana qanciyo arrimo shakhsi ah hadii ay jiraan laakiin uusan u dhagan ugalaalin amase dhagihiisu aysan u dureynin inuu dhageysto fikirka siyaasadeed ee uu Sharif ku diiday sida qodobada uu ku xusay qorshaha xafadeedkiisa sida arrimaha dastuurka iyo siyaasadda mustaqbalka dalka waxaa la sheegayaa ama dadku dhawdhaw ay sheegayaan in arrinta shirkan uu fashilmay ay koob ka tahay Sheikh Sharif oo ku adkaystay in wax laga qabto ama uu Xasan Sheikh joojiyo dastuurka uu ansixiyay taasina Xasan kabiye diida wala kale gacadeeyay mid labaad oo isaga uu ka hadlay oo ahayd in awood qaybsi lagu dalo dawladda ayaa la sheegayaa waa sida ay warar tilmaamayaan in Xasan Sheikh ayana uu ka gaabsaday walow warkaasi uu yahay mid si cad aan loo heyn marka loo eego qodobada Sharif ku soo saaray warsaxaafadeedkiisa kuma xusna qodob in ay dawlad wadaag ama dawladnimada uu wax ka qaybsado ama Sharif uu qayb ku yeesho dawladda hayeeshe dadka ayaa tilmaamaya ama dad badan oo ku aglin ayaa sheegaya in arrinkan ay tahay mid ay ku wada hadleen labadan marka dib u eegno sooyaalka taariikhda waxaa iska caadi ah in xilli kasta oo laba sano ay jirto dowlad kasta oo marka ka jirta dalka in buuq uu ka dhasho dhinaca siyaasadda taasoo ah mid loogu gogol xaarinayo in doorashooyinka soo socda ama xilliga dambe ama teerabka dowladda istageysa tan ku xigta ay noqoto mid lagu sii xisaabtamo nin walbana uu daneeyo siyaasadda kala xigta aan eegna xilligan hadda la joogo Shariifka muhiim u ahayd Xasan Sheikh inuu la heshiiyo dabcan ha Xasan Sheikh dan weyn ayaa ugu jirtay in mucaaradada iyo culaysada haysta uu kala heshiiyo Sheikh Shariif oo ah midka ugu tunka weyn mucaaradka hadda isaga haysta marka loo eego xubnaha ka soo horjeeda sababtu ay tahay inay yihiin dad deegaan ka soo wada jeeda hal meel isagoo uu yahay madaxweyne ay isbahaysi ku wada jireen dowladdi ka horaysatan markii uu mucaaradka ahaa markii si loo fiiriyo waxa muhiim ah inuu Xasan Sheikh soo afmeero colaadda kala dhaxaysa dhinaca siyaasadda Sheikh Sharif Sheikh Axmed taa waa dhaboobi wada dhan kale marka loo eego Xasan Sheikh Maxamuud inuu la heshiiyo mucaaradka ka soo horjeeda waxay muhiim u tahay siyaasadiisa mustaqbalka sababtoo ah waxaa la ogyahay in la ansixiyay qaybo ka mid ah dastuurka qaybana ay dhiman yihiin iyadoo aan ognahay in dhinacyo badan ay ka biyadiisiyeen dastuurka la ansixiyay kuwa ugu muuqaalka dheer ay ka mid yihiin labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Puntland intaba ay haatan culaysku wada yihiin diidmadiisa uu diiday Xasan Sheikh in uu ka laabto ama uu joojiyo waxyaabaha ay ayaga tabanayaan balse markii dhac laga eego waxaa suuragal ka noqon kara Xasan Sheikh qodobada lagu riixay sida inuu dastuurka ka laabto ama joojiyo dastuurka la ansixiyay ayaa u muuqata mid siyaasiyan aan aqliga geli karin hayeeshe dhinaca kale waxaa ayada aan meesha ka marnayn oo qasab ay tahay in Xasan Sheikh uu helo xal uu ku heshiiyo mucaaradka ka soo horjeeda waxaa la ogyahay in haatan maamul goboleedyadu ay ka aamusan yihiin wixii ka dambeeyay dastuurka ansixintiisa iyo waxyaabaha dhacaya xilligan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay qodob qodob isu bedelayaan ama ay isdabayaalkeedu uu noqonayo mid si xawli ah ku socdo aamusnaantoodu ay muujinaysaa in mucaaradka hadda diidan Xasan Sheikh ay heli karaan gabaad ama garab siyaasadeed oo xoog leh waayo markii hore waxay ahaayeen qolo ku kooban kaliya in ay hal garab ama hal maamul goboleed oo Puntland ay la ahaadaan isbahaysi isagu si sax ah ugu falgala ama ula
dagaalansan sida ay ugu la dagaalamayeen Xasan Sheekh dhinaca siyaasadda laakiin marka loo eego maamulka goboleedada kale waxay ahaayeen kuwo ka gaabsanay ama aamusan walow lagu tiray qaar kood ba inay dhinaca Xasan ka soo jeedeen marka loo eego dastuurka ansixintiisa iyo markii la soo hadal qaaday heshiiska dastuurka lagu furay aan dib u eegno marka leeto sida ay wax u dhacayaan marka aad fiirisid xaaladda siyaasadeed dagaalka Itoobiya uu kula jiray Xasan Sheekh go'aanada Itoobiya ay qaadatay dhawaan ee ahaa in gobolada qaar kood ay heshiisyo la gashaan ama maamulka goboleedada heshiisyo la galeeyso iyo dhawaaqa Xasan Sheekh ee ah in siyaasadiisu ay wajiga cusub u yeelayso mustaqbalka ah ee doorasho qof iyo cod la gala xilliyada gabagabada ah ee maamul goboleedyada sida Galmudug Jubaland iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna ay tahay in ay ka iman doonaan culaysyo siyaasadeed annagu aan ognahay in Xasan Sheekh ay jiraan shakhsiyaad la tuhmay inuu xiriir saaxiibtinimo la leeyahay oo qaarkood uu u wado inay noqdaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada soo socda lana hadal haya in shakhsiyaadkaas ay yihiin kuwa ay siyaasiyiin isku garab kiyeen Xasan ayaa iyaduna ah qayb kale oo soo kordhin karta culayska siyaasadeed ee Xasan Sheekh ka haysta fulinta howlaha horyaalla ee haatan taagan marka la isku soo wada celceliyo siyaasadda ayaa moodda haatan inay tahay mid aan sal fadhiya lahayn Xasan Sheekhna ay ku tahay xaalad culayska saaran ee ah dhinaca Itoobiya ee ah iyadu mid isku dayaysa inay xadxodato maamul goboleedyada iyo maamul goboleedyada laftooda oo aad u raadinaya madaxweynayaashooda ama hoggaamiyayaashooda inay helaan gabaad siyaasadeed oo ay labada la galaan marka loo eego danta siyaasadeed ee iska hor imaanaysa ee tan Xasan iyo tan ayaga ee wataan iyo tan guud oo ah in dalku haatan uu ku jiro xaalad dagaal oo ah mid lagu la dagaalamayo shabaab oo iyadu culayska ku Xasan Sheekh hadii uusan garab siyaasadeed keenin maamul goboleedyada naftiisu inay fashil u keeni karto siyaasadiisa hadii aan isku soo wada celino waxa mooda in Xasan heshiiskan iyo wadahadalkii la doonayay Sheekh Shariif in la galo ee fashilay hadaan dib uusan iman wadahadal kale oo wax ka bedela xiriirkan hoos u degay ee ka dhaxay labadooda ay noqon doonto in ay ka hor imaanto mowjad mucaarada ah oo xoog leh oo ah mid maamul goboleedyada daraha gaarka ah leh iyo maamul goboleedyada ka soo horjeeda iyo Shariifka iyo madaxda ka soo horjeeda intaba isbeysigood uu noqon karo mid ku fikir kara siyaasadiisa ayay arrinku u agtahay haddii abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.